madanaynaysa inaad ogaato khilaafkii xusbiga waddani dhexdiisa ka jiray dhammaadkiisa. Haddii uu dhammaaday, maxay uga hadli waayeen madaxda xusbigaasi ka tirsan ee saxaafadda hor yimi? Beesha Gabooye oo sheegtay in xusbiga waddani ay cid gaari ku adeeganayso. Go'aamada iska hor imanaya ee xusbiga waddani oo ay shacabku ku jahwareersan yihiin. Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13 Noofembar aanan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambeysa oo aan la isku waafaqsanayn. Garabka guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socodsiiyey mowqifkii ahaa 13 Noofembar iyo muddo kordhin ma ogolin. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobi doonaa. Kadib, laba mas-uul oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ah ee waddani oo baraha bulshada iska weeraray ayaa waxaa shir jaraa'id si wada jira u wada qabtay dhammaan madaxda xusbigaasi. Waxaana u hadlayay guddoomiyaha dhowaan uu la doortay ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu sheegay inaanay 13 Noofembar wixii ka dambaysa ogolaan doonin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay sii jirto, iyadoo uu shalay sheegay xoghayaha warfaafinta ee xusbiga mucaaradka ah ee waddani Maxamuud Aadan Galaal inay soo dhoweynayaan go'aanka ay ku doonayaan guddida doorashooyinku 9 bilood oo muddo kordhin ah si ay u dhammaystiraan waxa ka dhiman doorashada. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan ka hadlay qadiyadda Somaliland. Sidoo oo kale, guddoomiye Xirsi ayaa shacabka jamhuuriyadda Somaliland ku canaantay inaanay doorashadii 2017 u hiilin oo awoodda gacanta u gelin. Waxaana aanu horumarin lahayn, buu yidhi, horumarina doonaa dhaqaalaha, sidoo oo kalena arrimo badan oo maanta jira may jireen. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan haba yaraatee ka hadlin khilaafka u dhexeeya isaga iyo aasaasaha xusbigaas ahna musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku celceliyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan inaanay 13 Noofembar wixii ka dambaysa ogolaan doonin inay waddanka ka sii taliso xukuumadda madaxweyne Biixi. Boqorka Beesha Gabooye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in lagu cabuuriyey xusbiga mucaaradka ah ee waddani, waxaana uu intaasi ku daray xusbiga waddani inay naf iyo maalba u soo hureen oo xataa isagu uu dhaqanka uga baxay oo siyaasi u noqday. Falalka uu maanta ku kacayaana aanay ahayn kuwa uu ka mudan yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Beesha Gabooye. Si kastaba ha ahaatee, laba mowqif oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxay mas-uuliyiinta xusbiga waddani shalay iyo maanta. Ku sii dhegsanaanta 13 Noofembar iyo muddo kordhin ma ogolin ayaa ay taageerayaal badan ku lumin karaan mas-uuliyiinta xusbiga waddani, maadaama ay kimishanka doorashooyinku codsadeen 9 bilood oo dheeraad ah oo ay ku soo dhammaystiraan wixii dhiman.